mahad waxaan u celinaa dadweynaha Wajeer iyo Faye Ibrahim. Waad mahadsantiin. Runtii waxyaalo yar meeshaan ka soo baxay. Aniga markiin arrintan markiin bilownay warqad yar oo Ilaahay magaciisa ku qoran yahay aan sahangareyn. Axdi kastood qaadid Ilaaha kugu saddexay. Munaafiq ka qaad, tuug ka qaad, axdi waa un axdi. Marka waxaa igu qasboon axdigiin Ilaahay ka qaaday oon ugaasta iyo suldaanka ka qaaday. Axdi weeyaan, axdi Ilaahay weeyaan. Oos ugaaska saingiray, oos Xasan saingiray, saddexdaayna waan saingireen. Faye, qabri kula geli ma. Qabrigaadu kaligaa un gala. Marka waxaan abiil ku qaatay waa ahdigaas weeyaan. Waxaan dahay aniga arrintan kuma qancin. Markii ninka walaalkay oon jecel yahay oo iga yar oo Xasan weyli la dhaala soo qaaday, sharaftiina kuma ciyaari rabin. Meesha waa nin ka aqbalay, laakiin waxyaalaha ay soo baxay oo tusayso inay arrintan mid khalad ahayd, si fiican aan loo saldhigin, haddana la suluuga. Saasaan u soo noqon ugaas. Hadda warran aan ka sugaynaa wayay shureynayaan. Aan cizna waa iridify, aan caylin, aan dhisno. Qof haddii aas khalad galo, waxaa haboon inaad jid ku soo noqoto. Ceebna maaha, ceebna maaha. Niminkan walaalahee ah xaq ay leeyihiin, xaq ay leeyihiin. Mid xaq kale oo 2017 aa sheeganaa, midna xaanshaas jeed ku wataa, jeebka aas ku wataa. Oos leeyahay waa liisi garas leh. Marka aan yaraysinin arrintaas, Faye is imaada, Fayana kala bixina. Walaakiin aniga oo leh walaalayaalow garaad leedihiin, midaa 2017 lasoo qaaday, midaa hadda xaansho kale loo dhiibay, waan ogyahay garaad leedihiin. Laakiin waan inan haystaa, waan in la haystaan leh. Marka waxaana in la haystaa waa inka cilmi weyn, waan inka da' weyn, waa inka oqaan aqoonteyda raalli haada, aqoonteyda, aqoonteyda wax garadaana khibridaan leeyahay. Marka anaga nin waayeela, haddii aad nin kale aad u keentid oo dhahdid labadan qof aan kala bixinaa, yaad gartu bixinaysaa? Yaa ninka yar midka ninka weyn.